Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ala alihi ve sahbihi sallam. Marka ugu horeysa waxaan maanta halkan uga soo jeedinayaa baaq dhammaanba dadweynaha reer Soomaaliland guda iyo dibadba iyo hay-adaha samafalka baaqaas oo aan ugu sheeganno qayladhaan ah aan ugu sheeganno in abaaro ba'ani ay ka jiraan gobollada awlan sebel iyo gebineyba haba kala daraaba leh meelaha ugu daran ee abaarasha ay ka dhaceenna ay tahay degmada Luwaya Karaa Riiga Kalole iyo Gargaara Garbo Dabal oo weliba ay ugu sii daran yihiin Gargaara oo imiga ay ku soo qaxeen ama ku soo barabaxeen dad fara badan oo aad ku arki doontiin telefishankaas gaar doontiin dadka soo barabaxay meelaha ay ugu daran yihiinna sidaan hore uga soo sheegnay Gargaara ay ka mid tahay iyo Garaaca aan warta baaqa hay-adaha usoo jeedin waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ama uga baryayaa in Ilaahay isagaa qaadira isagaa cid walba ka saari kara abaarta inuu Ilaahay ugu deeqo raxmadiisa ula soo gaaro dadweynaha abaaraha kusoo barakacay ee Ilaahay ka sokow waxaan baaqa ujeedinaynaa hay-adaha samafalka dowladda Soomaaliland hay-adaha caalamka iyo kuwa wakalkaba inay sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaas soo barakacay oo aan ilaa imi wax ay hayaan ayna jirin oo aan biyana haysan aan cuntana haysan hooy ay galaan aan haysan oo aad ku arki doontin haddaa lagaado telefishinada oga soo duubay waxaa kaloo u raacay oo laba maalmood Suleymaan Daraad meelaha Hanshabiye ka dhacay una dabeylo xoog leh oo dadkii ku soo ururay ee soo barakacay ee xoolihii ay ka dhammaadeen meelihii ay yimaadeen iyo waabubkii yaryaraashadee ay isku yeyabteen dabeylo xoog bota oo ka kala daadiyey oo dadkii cidna soo taagay baa ugu deertay waxaan leeyahay oo inta wax ka nahda ama inta samafalka maaragtay fidisada waxaan leeyahay dadkaasi abaar xun ayaa haysa oo ku soo cabsatay xoolihiina way ka fara baxeen baad ma hayaan biyana ma hayaan waxaan jeclahay sida ugu dhaqsaha badan leh in loogu soo gurmado gaar ahaan qalanka Soomaaliland hay-adda samafalka madaxtooyada oo aan mar walba aragno iyadoo inta magaalada argeysa hareereyga had iyo jeer macawuleedku ay ku baran yihiin waxaan leenahay abaaruhu meelaha fogfog ayay ka dhacaan meelaha fogfog ay gurmada haddii ay doonaan hay-aduhu intan laamiriyo baabuurahoodu ay marmar ka yar maalin walba telefishinka ay ka soo duubaan ay dadka wax u geeyaan waxaa ka daran oo ka dhibaataysan oo ka tacaldi badan dadka meelaha fogfog gaar ahaan Sayla iyo Luhaya iyo deegaano fara badan oo degmada Gebine ka tirsan oo xagga Waqooyiya oo iyagana ruuxaantii aad iyo aad abaaruhu hayaan waxaan leenahay ha loo soo gurmado dadka aan la soo gaaro haddii si degdega loo gaari waayo waxa wey waxa bilaabayn wa xoolihii waa dhammaadeen dadkii ayaa ku xigoon oo bilaabmaya waxaan jeclahay in si degdega loo soo gaaro gaar ahaan waxaan iyagana usoo jeedinaa gurbajooga ku nool dibadda ee Soomaaliland marka ay arkaan dadka dhibaatada haysta ee ay ka daawadaan telefishinada in ay sida dhaqsaha inuu sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo gargaaraan oo ay dadweynaha soo caawiya waxaa kale oo sheegayaa inaan marnaba meelaha fogfog ayna idila gaarin xataa saxaafadu inta badan ma gaadho waxaanu isku kalifnay u dirno dad fara badan oo saxafiyiin ah dad fara badan oo aqoon-yahan ah dad badan oo gurbajooga ayaan intaan kalifnay baawarsinay soo wareegay oo soo qaaday sababada daawo doontiin aad iyo aad iyo aad dadku ay u dhibaataysan yihiin marka waxaan leenahay dhulka waxba ma gaadhaane hanloo roonaado
intaasan baan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.